ii cadaa hadii aad aragteen moogi tiktok mar intay soo fariisatay cunugaasi cad ayaa wicilnimo la iga dhalay iyadoo leh cunugiina hadda in ay dishay cunugii saqiirka ahaa ay tiri mar shubana dilay marna ay tiri ma arkaysay hooyada ayaa dishay hooyadii bay dusha ka saartay marka waxaas oo dembiye ah ayaa dalkii ka dhacaya haddii marka ma arkaysay annaga nafsadeenna macni qabiille aan u shaqayno qof dad dilay intaas shirqoolo sameeyey macni qof qof nabaaya kufsi dad aan u geysan way kufsanaa dhahaya haddaan sidaasi aan garab ku siino aan dhahno ma arkaysay waan isxignaa keliya hadhowdiina naarta waad isxigsan doontaan soomaalida marka haddii aan samayno cadaalad keliya kan kula dhashay tan kula dhalatay hadday khalad umad ka gelayaan haddii aan loo eexanin oo laakiin xaqa loo sheego gacanta la qabto waxaa weeye waa la toosi laakiin haddii keeni noo dhow aan gacan siino xaqdarada dilka aan qarinno waxaa weeye waan guuldaraysanaynaa walaalayaal makhri baa la ii jooga aniga iga raalli ahaada waa idinla fogaaday laakiin taliska booliiska ayaan rabaa ugu dambayntii daqiiqad iyo laba inaan daaro muddo waxaan sheegi jiray in ma arkaysee hadda taliska booliiska uu akhrinaayo bal aan dhagaysanno taliska bilayska federaalka soomaaliyeed afhayeenkooda wabarakaatu bal aan dhagaysanno waxaan rabnaa inaan dhagaysanno doodi jamaal lahaa aan dhagaysanno taliskan taliska aan dhagaysanno raalli ahaada waan idiin daaraa saxaafadeed kiiska xaliima cabdullaahi aadan laakiin marka aad dhagaysataan warbixinadeenni hore aan sheegi jirnay haddii aan nagu taxnaydeen waa nagu taxnaydeen haddaydan nagu taxnayn warbixintii hore gabadhan aan ka sheegaynay iyadana soo dhagaysta booliiska hadda wuxuu sheegaya inaa dhagaysta inaan saxannaa in kale idinkaa ogaan doonaa ayaanu maanta la wadaagaynaa bahda saxaafadda si aad ula wadaagtaan ummadda soomaaliyeed iyo ciddii kale oo danaynaysa taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa la yaab ku noqotay kadib markii 20 January 2023 ay baraha bulshada kasoo muuqatay eedeysana xaliimo cabdullaahi aadan oo 33 jir ahayd ina hooyo safiyo cabdi cabdiraxmaan ku dhalata baar dheere deganna ceelasha biyaha taasoo ka cabanaysay muuqaal cabasho kufsi ah oo ay ka cabanaysay xubno ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed ay kufsadeen sida ay iyadu ku cabatay uur ay qaadana ay ka qaaday kufsigaasna ay ilmo ku dhashay xilli ay maxbuus eedaysane falal shirqool khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah u xirnayd xaliima cabdullaahi aadan oo ku eedaysan in daaf gooye ay shirqool dilo ugu geysatay marxuum ekis dable xooga aadan xaaji geedi xuseen 40 jir ahaa ina aamina xasan aadan in lagu caddeeyey caddaynta dhimashada ee la geliyey buugga dhacdooyinka ama oobiga saldhigga booliiska degmada afgooye 17 March 2019 dhimashadiisa xaliimo waxay gacanta ciidanka booliiska soomaaliyeed ku soo biirtay ama soo gashay 12 May 2020 loona soo wareejiyey hoggaanka baarista dambiyada ee CID 14 May 2020 saacaddu markay ahayd 12:00 duhurnimo sida ku cad buugga dhacdooyinka ama oobiga hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da halkaas oo iyada waa xaliimo eedaysana xaliimo ee muddo dhan 14 cisho oo baarista tuhunka kiiska shirqoolka ay u xirnayd intii ay baarista socotay ayaa damaanad lagu daayay eedaysana xaliimo maadaama ay lahayd uur hase yeeshee 20 January 2023 ayay baraha bulshada ku baahisay muuqaal ay ugu cabanaysay in kufsi ay u geysteen xubnihii ilaalinteeda iyo xanaanaynteeda ku shaqada lahaa halkaasoo 23 January 2023 taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu u saaray guddi soo baara cabashada eedaysana xaliimo ay ka cabanaysay xubnihii ciidanka ahaa guddigu wuxuu si qoto dheer u baaray cabashada eedaysana xaliimo ee ahayd kufsiga in xaliimo loo geystay taasoo socotay 96 cisho oo kasoo bilaabanaysa 23 January waa markii guddiga loo aasaasay loo xilsaaray ah ilaa 1 May oo ah marka ay soo gabagabeeyeen guddigu baaristoodii waxayna guddigu waraysteen ama wax ka qoreen ama si qoto dheer u baareen ilaa 33 qof oo 31 kamid ay ahaayeen xubnihii ciidanka booliiska soomaaliyeed oo isugu jira eedaysanayaashii falka lagu tuhmay ama lagu eedeeyey iyo saraakiisha kale ku shaqada lahayd ama mas-uuliyadooda hoosteeda lagu dulmay xaliima iyo 2 qof oo kale oo ahaa xaliimo iyo
نبدون كذي أو كؤه ترى صدرني يصدح حبنات أو جدجو أنت بارس السعودي أي بارين جدجو هو هلا عديمها إن حليمه أو سعودي إن عديمها إن حليمه سيد أو سعودي تلس كحبس كده حمر يعيد كاس بلوت الصومالية عشان يلاقي بيشي أقوس سلامكم كوي لباتن يس بطال مدينه ورقد النتيجة بارس أور كحليمه عبد الله آدم أو كتاري غيسنيد أفرتي سبتمبر لباكم كوي لباتن وعديني سي إن حليمه أي أور لا ضحي يذا أول فلوني ضرب كي محكمة دا بارس تدي عن هذا aya taariikhdu markay ahayd 12 kii bishii February 2023 laga qaaday dhamaan shantii eedaysanay ee lagu tuhmayay kufsiga ama waxyeelaynta Xaliimo iyo Saabir yare oo Xaliimo sidaad ka aragteen baraha bulshada ay soo bandhigtay inuu yahay canugii yaraa ay ku dhashay uurkii ay ku qaaday CID waxa jawaabta natiijada dheecaanku noqotay oo soo gaartay ku soo noqotay soo gaartay gudiga taariikhdu markay ahayd 4 bishii Maarso 2023 waxayna jawaabta dheecaanadu noqotay sida soo socota dheeca maxay noqotay jawaabta Cabdullaah Aadan markii isbarbardhig lagu sameeyay waxaa cadaatay in Xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay Saabir yare kaasoo sida xafiiska xeerarinta hortiisa ka sheegtay in Xaliimo ay ka soo wadatay xariyaha barakacayaasha weydow ee gobolka Banaadir sidoo kale markii isbarbardhig lagu sameeyay dheecaanadii laga qaaday Saabir yare oo ahaa wiilkii yaraa oo ay sheegtay Xaliimo inay uurka ku dhashay iyo ciidankii falka lagu eedeeyay oo ka koobnaa 5 xubnood aysan jirin wax xiriir waalidnimo ah oo ka dhaxeeya ciidanka halka ay markala xeerlaalinta ciidanka horteeda xeerlaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida horteeda ka cadeysay wiilkii yaraa ee Saabir ee horay social media ay ugu isticmaashay inuu u geeriyooday Shubanbiyood magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan balse iyadu waa Xaliimo eedaysana Xaliimo ay markala cadeysay in hooyadeed dishay gudiga baarista waxa uu soo ifbaxday in Xaliimo Cabdullaah Aadan aysan kamid ahayn ururkii qawaarijta ee Al-Shabaab oo horaan loogu eedeeyay markii la soo qabanayay degmada Afgooye laga soo qabanayay falka shirqoolka ah oo ay u duleysay askariga ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaalida waxa lagu soo eedeeyay fal qawaarijnimo ah sidaas daraadeed gudiga baaristiisa waxa uu soo ifbaxday in Xaliimo Cabdullaah Aadan aysan kamid ahayn ururkii qawaarijta ahaa ee Al-Shabaab oo horay loogu eedeeyay hase yeeshee dilka marxuum XW xogta Aadan Xaaji Geedi iyo shirqoolkiisa ku lug lahayd sababa la xariira dil sharafeed maadaama ay xariir saaxiibtinimo uu ka dhaxeeyay iyada iyo marxuumka sidoo kale waxaa gudigu soo ifbaxday in Xaliimo iyo hooyadeed waa Safiya Cabdi Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Xaliimo ay ka qayb qaateen dilka Saabir yare oo ahaa wiilkii loo isticmaalay social media iyo soo qaadista wiilka kale ee laga keenay kaabamka barakacyaasha weydow si loo marin habaabiyo cadaaladda xilligii DNA-da ama dheecaanada DNA-da la baarayay waxa kale oo gudigu u cadaatay in Xaliimo in xubnihii ciidanka booliska ahaa ee lagu eedeeyay falka kufsiga ahaa ee cabashada Xaliimo ka cabatay aan loo haynin wax cadeyn ah iyo cidda mas'uuliyadda uurkaasi shakhsiyana u leh maadaama nasiib darro Xaliimo iyo hooyadeed ay marin habaabiyeen cadaaladda oo aan ilaa iyo hadda wax gacan lagu haynin wiilkii yaraa ee dheecaanada ay cadeyn lahaayeen cidda sida shakhsiga ah u dhashay ama uurkaas leh waxaa intaas dheer in dhammaan xubnihii la eedeeyay ciidanka booliska ka tirsanaa ay weli u xiran yihiin ama yihiin eedaysanay falalka noocaas ah ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u leh ay ku baryeelayso ama ay ku cadeynayso in dambiga ay ku lug leeyihiin sidoo kale tan goor kasta iyo goob kasta oo loo baahdo la heli karo maadaama ay weli baaristeedu socoto haddaba Xaliimo waxay ku eedaysan tahay falalkan soo socda ba Xaliimo oo ahayd eedaysanihii loo soo xiray falkii qawaarijnimo ah iyo shirqoolka askariga ciidanka xogta dalka Soomaaliya ka dhacay degmada Afgooye oo kadibna eedaysana ku dhax dibana ku dhax noqotay intii xabsiga baaristeeda ay jirtay ku jirtay ee xarunta baarista dambiyada CID-da kadibna haddana falalkan kale oo lagu eedeeyay wiilka yaraa qaarijintiisa ah iyo inay mid kale ka soo wadatay kaamka barakacayaasha si cadaalada loo marin habaabiyo waxay ku eedaysan tahay falalka soo socda ba waxay ku eedaysan tahay shirqoolka marxuum Dable xooga Aadan Xaaji Xuseen ta ka qayb qaadashada qaarijinta Saabir yare oo ahaa wiilkii ay baraha bulshada u isticmaashay inay ku dhashay uurkii hase yeeshee ay maxkamadda xeerlaalinta ciidamada horteeda ka cadeysay in wiilkaas la dilay cha been abuur iyo marin habaabin cadaaladda iyo intii baaristu ay socotay keenista oo ay u keentay wiil kale si dheecaanada looga qaado wiil kale ay ka soo wadatay xariyaha barakacayaasha ee weydow halka hooyadeed waa Safiya Cabdi Cabdiraxmaan ay iyaduna ku eedaysan tahay ee falalka kale ah
كقيب قاعدة سد قارئين صابر يري أو هاول كي سوشيال ميديا لا يستعمله أو إذا سنة حليمة يعديسين هو يديد أي دشي تا كقيب قاعدة سد بين أبور يوم مرن هبابين تعدالة أو ويل ير أو كليته يكسر وطي كس لقى كيني أيه ذي حليمة يكسر وذين كام كبرك عياش ويدو سلوا برن هبابيو دع أنا ذا حلقي لباري دع أنا ذا دينا ذا يجا كقيب قاعدة سد عدالة أي هرت ما ذو سوى حلوجو ويديو si wax looga weydiyo ku lug lahaanshiyeeda eedeymaha sara ku xusan ugu dambayn waxaan umada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo daneeyayso wacdeeyayna in xaliimo iyo hooyadeed ay yihiin eedeysanayaal iyo ilaa iyo inta maxkamada awooda u leh ay ka dhigayso eedlaawayaal sidaas daraadeedna aan qadiyada kiiskan horgeeyayna maxkamada awooda u leh si kiiskan cadaalada loo waafajiyo wuxuu kiiskani ku kooban yahay in eedeysan xaliimo markii hore ay ahayd eedeysan ku eedeysan falkan qawaarijnimo iya shirqoolka aadan xaaji geed xuseen markii dambana ay dibana u noqotay intii cadaaladda kiiskeeda la baarayay oo ku xurneyd hoggaanka baarista dambiyada CID halkaas oo kadib xaliimo ay hadana marka la eedeysan noqotay maadaama ay falkii falkaleeto ka madax banaan ay ku lug yeelatay oo ah qaarijinta wiilkii cadeyn lahaa cida uurkaan leh iyadoo cadeysay in wiilkii uu shabanbiyooda ugu dhintay magaalada Baladweyne kadibna maxkamadda xeeraalinta horteeda ka cadeysay in wiilkii ay hooyaday dishay xaliimo intaas oo qodob ay ku eedaysan tahay hooyadeed waa Safiya Cabdi Abdirahmaan intaas oo kale ku eedaysan tahay ciidankii falka ku lug yeeshay lagu tuhmay eedaysanayaasha ohna waa wali waa eedaysanayaal ilaa iyo inta maxkamadda awooddu u leh ay ka bari yeelayso ama ay ku cadeynayso falkii noocaas ah inay galeen ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ka go'an ilaalinta iyo cadaalad u raadinta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo xitaa dadyooga kale ee ku dhaqan geyiga jamhuuriyadda iyo hirgelinta shuruucda dalka u yaala sidaas daraadeed marnaba taliska ciidanka booliska raali kama ahan kama ahan doono in dalada taliska booliska ama hay'adda ciidanka booliska Soomaaliyeed ama magaca go'dirka ciidanka booliska Soomaaliyeed hoostiisa lagu dhibaatay qof muwaadin ah ama qof kale oo bil aadan ah wa ma santiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh waaye inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kiiskan booliska federaalka Soomaaliyeed sida hadda ay uga hadlayaan hadii aan la socoteen sanad ku dhow ama bilooyin ayaan ka hadalnay codadan keenay cadeymaan keenay waxaan laakiin sheegnay gabadhaan inay soo adeegsadeen nimankii Baar Ismaaciil fadhiyay oo habar gidirta ahaa oo ay la qayili jirtay Aadan Xaaji Geedowna wuxuu ka mid ahaa askarta diidan isbaarada in la dhigto afgooye marka warbixin aan ka diyaariyay sanooyin ka hor warbixintaasi dilka Aadan Xaaji Geedow macallinka lugeeya wan hadda waad ka helaysaan militariga sagagaran marka aad ku qortid macallinka lugeeya kow uu ku soo baxaya gabadhaan markaasi ma aanan aqoonin gabadhaan waxaan dhahay Aadan Xaaji Geedow iyo Dishibiliin labadaasi laba askari bay ahaayeen isbaaraday diideen isbaarooyinka shanta golaha sare iyo afgooye iyo mar aan warbixin ka diyaarinayay 2020kii meelahaas ay ahayd adiga 19kii ay ku beegnay wiilka la leeyahay Aadan Xaaji Geedow gabar baa loo adeegsaday Nuur Xayir nimay dhahan oo sacad ah oo haddaba afgooye jooga oo daraawiishta haysta iyo rag isbaaristayaal ah ayaa waxay u adeegsadeen gabar qurux badan ay ku mushumeen gabdhahana waa la isku mushumaa si kasta qofka marka loo leexin waayo gabadhii ayaana u dhamaysay gacanteeda ugu dhamaysay warbixinta saas aan ku daray maana aqoon muddo kadib gabadhii iyada social media tibaaday waxaana ay tiri cunugaan cad baa la iga dhalay Nuurta Samo oo sidaan dabagalaan ku sii sameeynay codadan keenay wixii oo dhan aan soo ogaanay waa soo fariisanay waxaan dhahnay gabadhan Aadan Xaaji Geedow iyada mushintay markay mushintayna way baxsatay inta aynan soo fariisan iyadan soo wareysanay wareysi aan ka qaaday aniga gabadhaas ka hor intaanan soo fariisanin meelo badan wax ka raadiyay codadkeeda anoo haya su'aalaan wax ka weydiiyay codadkii hore macniil sitir looga duubay Aadan Xaaji Geedow codadkaasi waa haya hadda wareysigeedu wuu ikaytsan yahay studio SMC uu ku jiraa wareysi dheer aan la yeeshay wax walba aan weydiiyay markii wax walba aan ka helay cadeyna aan hayo waxay ku jirtaan aan xaqiijiyay meeshay ka soo guureen meesha ay soo degeen aabeed inuu buliis ahaa meesha uu ku dhintay markaasan live soo fariistay markaas
waliba waxaan live ku sheegay gabadhan in habar gidir ay markaas adeegsatay haddana ay adeegsanayso saraakiisha digil iyo brifle dhameyntooda in loo soo diray aan sheegay haddii macni la isticmaalayna ragga isticmaalay isla rag ay saaxiibayeen oo saraakiisha ka tirsan oo habar gidira in ay hotel wada tageen ay baashaaleen haddii lacala uur u yimaadayna laakiin aanay dhici karin dhicinna in nuurtasamow c a d da dad intay geysay gabar c a d da ku jirta awood ay u yeelatay in ay ku dhex kufsadaan cidna inaan samayn karin ilaahay hadda way warbixintaasi marka muddada aan dhiibaynay markaan warbixinta dhiibay muddo kadib gabadhaasi aad bay ii caysay aniga si fiican bay ii caysay laakiin haddana uma jawaabin dabeecaddaydii waa ani dadka shacabka uma jawaabo haddana markii dambe iyadaa waxay igu tiri walaalkay aa tahay beer jilece ila soo gashay macni ii heeli maanta waa laygu dhegayin uma jawaabin markii dambe waxay igu dhahday ma gare ayaad igala safatay anoo mirifla kula ah war mirifka iyo garaha aabihiina maxaan dhahay aan dhahay iga tag waryaan cadaaladda gara ma taqaano mirifla ma taqaano daarood ma taqaano hawiye ma taqaano dir ma taqaano oo digil iyo mirifla ma taqaano beeshana ma taqaano gaal ma taqaano isla cadaalad waa cadaalad qof baa naftiisii aad goysay oo aa shir qooshay kuwo kalena inaad galaafataad doonaysaa waraaqadkayga baxan dhahay hadda ma fahmaysaa marka walaalayaal markay ugu dambaysay warbixinta aan sheegaynay boliiska ani maa u sheegay marka boliiska iyagaa guddi dhistay iyagaa baaray iyagaa cisbitaal tegay iyaga waraaqihii gabadhan uurkeeda in la baaray wixii oo dhan hadda iyagaa soo bandhigaya waxaase la yaab leh in cunugii yaraana ay dishay haddana cunugii caddaa ee facebook ay soo dhigtay waa la iga dhalay ay dhahaysay in la dilay hadda afhayeenka boliiska kuu sheegay waa dembi kale qofkaasi haddii maarkaysa aad qabiilnimo aad ugu helisid maxay tahay caanaha uu ku shubaya berri adiga cadaaladda ilaahay hana waafajiyo maqribka wuu igu dheeraaday laakiin xaq baan ka hadlayay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego fiyu uma soo fariisanee waxaan meeshaan usoo fariisannaa wax dhacay ama wax dhici doono aan ka hortegayno oo fashil maaya aan inta badan waqti iyo energy aan gelinaa maadaama adduunka maalmo kooban uu yahay oo qabrigii aan aadayno bariiskeenna aakhirana qabriga inaan carrayno ma doonayno marka waa idin salaamaynaa ugu dambayntii kiiskaasi aadka u adkaa oo aniga maarkayse almost waxaan geliyey 18 saacadood ka badanaan geliyey codad inaan keeno caddayn aan keeno meel walba aan wax ka ogaado waxaan gabadhan haddii laga gardaran yahayna inaan maarkayse caawiyo haddii ay iyadu mishinkan ka dambaysana inaan maarkayse soo saaro ilaahay uu nagu guuleeyey waana soo saaray caddaymihii oo dhan kombyuutaraday noogu jiraan annaga maalintii loo baahdana waa keeni karnaa noca waraysigeeda waa idin salaamaynaa insha allah dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkaya walaalayaal waxaan isku dayi doonaa lifeka aan kaga hadalnay gabadhan kiiskeeda iyo sanooyin ka hor aadan xaaji geedow oo qaranka dable qaranka ahaa gabadh inay mushintay warbixinta anoonan gabadhan aqoonin aan labadaba caawo koraan soo saari doonaa macalinka lugay kow ayaan kor soo saari doonaa facebookgana waa kusoo laba celin doonaa macnaha youtubeka xataa meel walba waa soo dhigi doonaa macnaha xilligaas saa uga hadlay warbixinta militariga aan ka diyaarinayay iyo gabadhan sanooyin baa u dhexeeyey koraan idiin soo saaraaya marka isku fiiriya warbixinta boliiska hadda uu soo saaray iyo xilligaasi waxaan ka hadlaynay aan iscafino dhammaanteenna firdowsa